بسم الله الرحمن الرحيم دور وناكسن دغستيال هلكن وريديو كلمي قضبه وركين الظهور او هو وين وحاكمه ان كبدن 10 قف او كدمت دغال بيلد ديب او قرحي ديغان كلبي عانه غوبل كغلغدود سيارده دغال او دقيمه خوغن لا ايغتي فريسيما الشباب اي كليهين ديغان كترسن غوبل كمودو شعب مقدشو او كاركتي ديبتي سوماليا خلغان اي كدحي كرتو دورشو قف يقد اه اقلاف كو دخيه دولته يي مامول كجوبل بنتلان او شيكتي ان دوان اي سو افجريسو كوخا داعش يا الشباب اي ولي كوسغن غورليدا غوبل كبري سوماليد كيوس la sheegay inay soo wajahday cabsi ka dib ciidan la durdhigay xaafada Isli Ruushka oo duqeyma xoogan ka geystay magaalooyinka dalka Ukraine iyo Joe Biden oo kulan la qaatay hoggaamiyaha dalka Shiinaha saahib abaha kula hadlaya wiilkaygiiow hee ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labay Somali Sudanese anadi kugu daree waa isbitaalka kaliya ee ku guuleystay shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Somalia Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameeyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega dhuhur wanaagsan markala dhageystayaal waa 17ka bisha 17aad November sanadka 2024 waa ahad qodobadii aad maqashay waxay ahaayeen qodobadii waaweynaa warka dhuhur ee radio kulmiye sumayo iyo Mariam Abdullah ayaa idin waramaya u diyaar garoobay qodobadaas iyo faahfaahsan Haddii aynu ka horeynno faahfaahina dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qasaaraha ka dhashay dagaal beeleed xoogan oo ka dhacay deegaanka Libicaano oo dhinac waqooyi bari kaga beegan qiyaastii 40 km magaalada Dhuusamareeb goob joogayaal ayaa sheegay in dagaalka uu labada milishiye beeleed ku dhaxmaray deegaanka Libicaano ee waqooyiga gobolka Galgaduud dagaalka dhaxmaray labada dhinac ayaa waxa la sheegay inay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa culus iyadoona dadka deegaanka ay sheegeen inay soo wajahday cabsi xoogan ugu yaraan inta la xaqiijiyay 10 ruux ayaa ku dhintay in ka badan 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen sida ay xaqiijiyeen ila wareedii muhiim ah oo la hadlay idaacadda kulmiye dagaalkan ayaa la sheegay inuu salka ku hayo arimo la xiriira dhul xoolo iyo sidoo kale aanooyin qabiil oo horay u soo jiray maamulka mudug ayaa wali wax war ah ka soo saarin dagaalka dib uga qarxay deegaanada ka tirsan maamulkaas ee u dhaxaya beelaha halkaasii wada dega dhowr jeer oo horay deegaanada maamulka galmudug waxa ka dhacay dagaal beeleedyo u dhaxaya maleeshiyaad hubaysan walina wax xal waara ah lagama gaarin dagaaladaasi soo laabtay diyaarada dagaal ayaa duqeymo xoogan la waxay la beegsadeen fariisimaal shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka mudug Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya wararka ka imaanaya koonfurta gobolka mudug ayaa sheegay in xaalad diyaarada dagaal ay duqeymo xoogan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka mudug halkaas oo la sheegay in isku rusanayeen xubno ka tirsan milishaadka shabaab duqeynta ayaa la sheegay si gaar ah ugu dhacday deegaanada Caad iyo Shabeelo ee koonfurta gobolka Mudug waxaana xilliga la duqeynayay la sheegay in xubnaha ka tirsan milishaadka Al-Shabaab ee halkaas ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ka dhanaa ciidamada dawladda Soomaaliya xubnaha ka tirsan milishaadka Al-Shabaab ee lagu duqeyay koonfurta gobolka Mudug gaar ahaan deegaanada Shabeelo iyo Caad ayaa waxaa la sheegaya in qasaaro xoogan oo isku jira dhimashada dhaawac ay ka dhasheen isla markaana milishaadka Al-Shabaab halkaas ka soo gaaray saraakiisha ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegay in halkaas ay ka sameeyeen howlgal kalena milishaadka Al-Shabaab soo kalena ay barbar socdeen duqeymo xoogan oo kooxda Al-Shabaab lagu beegsaday saraakiisha ayaa soo kale waxa ay shaaca ka qaaday in tiro milishaada oo ay ku jiraan saraakiisha sare halkaas lagu beegsaday isla markaana dhimashada dhaawac lagu geysay sida halku u dhigeen ma aysan sheegin saraakiisha ciidamada tirada dhimashada iyo dhaawaca duqeynta milishaadka Al-Shabaab ka soo gaaray balse waxa ay sheegay in ay soo bandhigi doonaan marka ay sameeyaan tirokoob rasmi ah dowladda Soomaaliya dhankeeda wali ma aysan ka hadlin duqeyntan lagu beegsaday xubnaha ka tirsan milishaadka Al-Shabaab ee ku dhumaalaysan iyo qaybo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug gaar ahaan deegaanada Caad iyo Shabeelo halkaas uu la aaminsan yahay in xubnaha ka tirsan milishaadka Al-Shabaab ay wali ay joogaan dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya saaxiibada caalamka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay howlgallo isugu jira dhul iyo ceel waxay ka sameynayeen deegaanada qaar ay ku sugan yihiin milishiyada ururka Al-Shabaab Buntilan ayaa sheegtay in dhawaan ay soo afjareyso kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ee wali ku sugan buuraleyda gobolka Bari Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo diray
madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deniyo maalmihii la soo dhaafay ku sugan magaalada Qardho ee deegaanadaasi isaga oo shacabka halkaasii kulan kala duwan kula qaadanayay ayaa madaxweyne Saciid Deni waxa uu xalay kulan la qaatay shacabweynaha magaalada ee Qardho oo uu kala hadlay xaaladda guud ee deegaanada Puntland madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo muddooyinkii u dambeeyay isku diyaarinayay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ee ku dhuumaalaysta buuraha gobolka Bari ayaa waxa uu shacabkaasi kala hadlay sidii deegaanadaasi ay ugu diyaar garoobi lahaayeen inay xukuumadda kala qayb qaataan wax kasta oo ku baxaya dagaalka lagu qaadayo kooxahaasi isla markaana looga saarayo deegaanada ay ku sugan yihiin Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyay u diyaar garoobaysay in ay kooxaha ku dhuumaalaysta buuraha gobolkaasi ay ka saari doonto madaxweyne Saciid Deni oo dhowr goor hore arintaasii ku celiyay ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan deegaanada Puntland arintaasii looga diyaar garoobo sidii kooxdaasi looga saari lahaa buurahaasi kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo aan awood badan ku lahayn deegaanada Puntland isla markaasina kooxo yar ay kaga dhuuntaan buuraha gobolkaasi ayaa waxa Puntland ay doonaysaa inay ka saarto balse dadka shacabka ah ee magaalada Boosaaso ayaa dhowr goor hore cabasho ka muujiyay in dadkaas buuraha ku dhuumaalaysta ay dhibaato ku hayaan shacabkaasi loona baahan yahay in meel looga soo wada jeesto guud ahaan Soomaaliya ayaa si weyn ugu wada diyaar garoobaysa kooxdan in markaasi la soo afjaro muddo badan markaasi dhibaato ku haysay shacabka Soomaaliyeed balse deegaanada Puntland ayaa shacabku arintaasi si weyn u soo dhaweeyeen iyadoo madaxweyne Saciid Deni oo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Qardho arintaasi si weyn uga hadlay sidoo kale uu ku bogaadiyay in amniga deegaanada Puntland iyo horumarka laga shaqeeyo Saciid Xasan Faarax ka yanan wararka Puntland Saciid Xasan Faarax aad baad u mahadsantahay Soomaalida ku nool dalka Kenya ayaa waxa la sheegay inay soo wajahday cabsi aad u xoogan kadib ciidan sida la sheegay la dul dhigay xaafada Islii oo ka tirsan magaalada Nairobi dalkaas Kenya Maslax Abuukar Haaji ayaa ino soo waramay Dawladda Kenya ayaa ku soo daabushay xaafada Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi ciidan gaar ah oo sameyn doona howlgallo amniga lagu sugi doono si gaar ahaaneedna ciidamadaasi waxaa loogu talagalay in ay la dagaalamaan dadka Soomaalida ah ee sifada sharci darrada ah ku jooga waddankan oo la rajaynayo in Soomaaliya dib loogu soo celiyo iyo dadka qaatay sharciyada dhalashada waddankan ee kibandhaha iyo baasboorka ee iyaguna sifo qaldan ku helay sharciyadaasi oo dawladdu ay go'aan ka qaadatay ciidamada lagu soo daadiyay xaafada Islii ayaa waxa yihiin kuwa si toos ah ula leh wada shaqeyn buuxda laanta socdaalka ee waddankani Kenya iyadoona ilaa iyo iminka la qabtay dad badan oo Soomaaliya kuwaasi oo gacanta ciidamada amniga Kenya ku jira lana filayo in Soomaaliya lagu soo celin doono cabsi xoogan ayay dareemayaan Soomaali badan oo halkan ku nool iyadoo Soomaalidu ay isugu jiraan kuwa qaxooti ah kuwa haysta kaarka dhalashada ee waddankan iyo kuwa kale oo daruufuhu ay u diideen in sharciyo ay helaan. Talaabadan ayaa dawladda Kenya waxay ku qeexday in ay ka dambeyso kadib markii xaaladaha kiisaska ka dhanka ah amniga ee ka soo kordhayay guud ahaanba waddanka Kenya intooda ugu badan laga helay xaafada Islii sida dilalka, dhaca, jirdilka iyo falal afduuba oo gudaha xaafada ka dhacay. Taasi oo dawladdu ay ku qeexday inaan loo sii dulqaadan karin oo loo baahan yahay ciidamadan ammaanka in amniga ay si toosa uga shaqeeyaan. Ciidamadan ayaa lagu arkayaa xaafadaha qaar ee Islii iyaga oo dadka weydiinaya sharciyadooda iyo weliba halka ay sharciyada ka heleen, iyadoona arintan ay si gaar ahaaneed xiliyada habeenkii ay ciidamadu howlgallada u sameeyaan. Dadka inta badan la qabtay ayaa ahaa dad adeegsanayay wadooyinka magaalada Nairobi gaar ahaan xaafada Islii xiliyada habeenkii kuwaasi oo qaarkood sharciyo aan wadan halka qaar kalena ay ahaayeen kuwa kibandhaha waddankan haystay balse sharci waayey sida ay ku heleen howlgalladan ayaa waxay ku soo beegmeen toddobaadyo kadib markii nin Soomaaliya oo haysta dhalashada waddankan oo lagu magacaabo Haashim Dhaqane Maxamed oo ciidamada amniga Kenya markii dambe gacanta ay ku dhigeen la ogaaday inuu haysto kaarka dhalashada kibandhaha waddankan isla markaana taasi ay keentay shaki aad u xoogan Maslax Abuukar Haaji KNN Nairobi Umaadsan yahay maslax markana hadaan eegno shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka aragtay dhiibtay in Soomaaliya xilligan ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah iyo khilaafka u dhaxaya dawladda iyo maamul goboleedyada qaar ee dalka ka jira
عبد السلام حاجي أحمد أيانو فافاهنية مالمي أدن بي وحا وقلاف حوغني كتاقنا الرماها دورشوين كأدلك سيجارة وحا وقلاف كودحي دورد فدرال كصومالي يمامل كجبلان كقد المركي جبلان شاك تايدين قبصان يسو دورشا يدو إمضح بنان تاي تا او يسووين وغسو هرجي ستي دورد فدرال كصوماليا هذا بس هو رجل متهاي إن جبلان أي كغبصنتو دور الشيء سن وحبك وجين دور الدفدرال كصوماليا حديث التعسيد عدو من لقيا با إن مدحوينها أي دورة جبلان أي قنصت دور الدفدرال كصوماليا كينن أي ميكروفون كل دحقة دي شعب كمودشو يدو وحكوي دي سي سدى يواركان دور الشدا أي قبصنا يس جبلان تا أو يسوي نقص هرجدو دور الدفدرال كصوماليا أنا عدت قبل كم فنول كسوجيو aan leeyahay saafada gudaan han walaato gaar ahaan KNN kulmi radio dadkiisa hajeeyo hor u jeey jiray haddana hajeeyo jeeyin wanaagsan ma qabo karo dalka qaanun iyo leeyahay Soomaaliya waa dawlad weyn oo leh nidaam dowliya waa region state region ah waaye dalka waxa doorasho u qabta dawladda dhexe ee haysta legitimate sharciyada marka ahmed waa uu qabsanayo waa damciisa oo ku dhibaateynaya mustaqbalka taageerayaashiisa oo uu barmado kaga dhigaye ma aha doorasho mana ka karo qaanuunka jamhuuriyadan iyo qaanuunka doorasho qofyada doorashada Jubaland ka dhacayso waxa filaya inuu Axmed Madobe ku guuleysanayo waa la shaqeynay wuxuu la shaqeeyay wuxuu sawir bal la shaqeynay waa la shaqeynay wiilka dalka macquul ma tahay doorasho qofyada la qabto dola shaqsi cadaadi laga helo waa dad oo dad ku foodo gal ku foodo dabsto qof foodo la ka kaliyaa yaayo dadka sidi wanaagsan ba dowa ka hawl gali salaam xamada hawl gali kaliya kula ba ka waa waa ka hawl gali yaa oo ka hawl gali karo taaflaya ee go wada khanaba lagu wado wado horbad lagaalo oo dadku doon baqana dadku doon ba wajir xisay maara barka oo doobada fuqwad iyo soo oo tan dadku daa waxaalo nolol walaashay oo soo ka dhisay dadayn oo helo oo magar soo lumay walaashay ayal dowr cheenay suragal maaha wuxu dhawna maaha mana muuqato dadku inay been u isku maweeyo la raad toorasho hal qod hal cod iyo qofa ayaa la qabanaya oo iskamla awal yoom dad Soomaaliyeed been loo sheegayo mana dhacayso mana muuqato marka dadkan madaxda waxa qurux badan ama wanaagsan dadkan ay masiinka ka yimaada dad Soomaaliyeed inay runta u sheegaan wixii ay qaban karaan iyo wixii aanay qaban karin oo aanay dadka been ku maweelin iskaga daanay had doorasho hal qod hal cod iyo qof qabsadaan kuwii kale umadda reer Soomaaliland ee doorashada hal cod iyo qof ka qabtay ayaba ka xanaaqsan yihiin oo wasiir fiqi uu ahaa dadkii ka soo qayb galay beesha caalamka ee timi ay ka soo doonay iyo maxay marka halka saabay waxa ka muuqata kuu Soomaaliyeed ee doorasho qabsaday hal qod iyo cod feebaad ka xanaaqsiin marka ninka ka xanaaqsan ninka Soomaaliyeed doorasho xaq iyo xalaal qabsaday sidoo asagu ugu qabanayo umadu nidaamka doorasho ee dalku aadayo ka oo ah nidaam doorasho oo qof iyo cod hase ahaatee maamulka Jubaland ayaa haatan qabsanaya doorasho ee dabadsoo ka tahay dawladda federaalka ee Soomaaliya Cabdisalaan aad baad u mahadsan tahay halka warkaas duurad kala socotaan way radio kulmiye Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa kulankiisii ugu dambeeyay la qaatay dhigiisa hoggaamiyaha Mareykanka ee xilka ka sii dagaya Joe Biden laakiin erayada hoggaamiyaha Shiinaha waxay u muuqdeen kuwa aan si fudud ugu jeedin Biden hayaashay ku wajahan dhaxal sugaha jamhuuriga ah ee soo laabtay Trump waxa la eegi doonaa sida uu noqdo xiriirka wada shaqeyn ee wadamada Shiinaha iyo Mareykanka kadib soo noqoshadii Trump iyo mudaxileedkii hore ee Trump dhaqaale waa dagaal dhaqaale uu la galay xukuumadda Beijing Shiinaha ayaa Mareykanka ka biyadiiday taageerada uu siiyo jasiiradda iskeed ugu dhawaaqday madaxbanaanida ee Taiwan ugu dambeyntiina Ruushka ayaa bartilmaameedsaday kaabayaasha tamarta weerar ballaaran oo ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa sheegay inuu yahay mid ka mid ah weeraradii cirka ee ugu weynaa, waxa uu intaa ku daray in gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday magaalooyinka ay ku yaalaan kaabayaasha muhiimka ah. Xaalad degdeg ah ayaa lagaga dhawaaqay saddex gobol oo Ruushku weeraray sida ay shaacisay xukuumadda Ukraine.
gudahaana warkii dhuhur aad kala socoteen radio kulmiye wanaagsan.